halkan soo furay. Magacaaga mar kowaad sheeg. Maxamed Ibraahim Cismaan. Maxamed Ibraahim Cismaan. Maxamed Ibraahim Cismaan. Magac hooyada. Xabiiba Cali Warsan. Xabiiba Cali Warsan. Meeqa jirtaa? Afar laatan jir. waa ku dhex jiraa kiiska gabadha doonayay inuu la qabsado waxa uu jawaabay waxa uu bilaabay sheekada ku bilaabay gabadha waxa ma qaanay saaxiib ahayn haye subax hore jinaay soo wacday maanta afarna dhaaday haye suuq bakara soo wada anuu xafada joogay ayaa dhahay oo af garanay markii 6 saac saada laga baxay kuma balanay haye markii door laga baxay xafadeeda ka tagay kaara tagay meel bakara oo ku mirnay intaa jaamacad uu baxay haye oo qalmay talaheen haye kadib waxa ka tagayna waxa aadna tarabiyaan haye tarabiyaan ku waxa joogayra anagu saaxiibana ma jirtaa ma qaraa joogay haye gabadha markaa ma sii geeyo hotelka adiga wax baraa ulugayna meeshi qolka geeyay qadaar baa yiraahda haye markaa wiilkii maash aniga keenay qad gabadha noogu jiro xaalad xaq u noqon soo haye inta qadada ku maqnaa aanan musbaas gar hoga qamita oo taa ku laaday inta shaqada gar soo qaysanaa dha haye markaa soo qaysanaa gabadha kabiid aanan soo galay haye markaa musu gal musu soo qaysanaa ka soo baxay markaa gabadha waa waayo haye sirta laba sir ah ayaa min xaqay taale min inta taale haye sirtana ku fiiritaana ku fiiri waa ka waa haye baabka furay banaanka oo baxa waa ka waa haye kadib gabadha lambarkeeda taleefanka ka soo bixi waa waa haye lambarka sidaa leeyahay laga ma qaba haye wax kala gabadha ku ciyaartay iska baxday ma aha qaal ku baxday oo qowey haddii ka dhumato haye mar labaad ka muuqo socotaankeeda ku celiye haye qof ayaa qabtay horaanay gabadha shalay gashay haye inta karna xabiixi aqmiis isku boosiye wax la gabadha shalay taroo ma tribe qofsi baawr wadi la gabadha baawr ma dilay haye mar qamisa gashay baa ku celiye waxa dhaanay gabadha xageeta Allah oo ku imaanaada haye waxa gabadha daar shifa la geeyay dalka soo dhaacday haye isla markii waa dagay markaas si tagay waxa daab soo galay oo soo u soo galay intii qadii keenay qadii ka qaaday mashaari waxa aranay keenay baa bixana waa gartu baa bixana keen waxa gabadha ma joogta gabadha ma joogta waxa gabadha ma soo dhaacayda hore ha ha dhay markan waa aadeena waa asraacnay isbitaalka markaa hor marayno hormud daafiil hortay horeeyto markaa hor marayno waxa aranay gabadha adigu tooray dibi loo ku raasane iska bax haye aniga markuu ka sidaa waxa ka qalan haye waan iska bax haye waa ka bukaade aan gabadhii wax tan isuu diyaan galay gabadhii aan waayay gabadhii aan waayay yaa kula soo qof ila joog mala oo maasha ku tuhmaa doqof ila joog ku tuhmaa sooma wadan ala toqgi gabadhna dadag geey ana maasha geey ala u yaray qolaa ku jirna ala qol si ha ma qadimo aan si ma qadimo markii la keenay maasha ali qadada lagu maqnaabay ma qasay waxaad adigu 7 saac faara sana oo min ma maalmo 7 saac maalmo ah eh faara sana waaga waaga gabadhaas garoos barteen adu gabadha suuq sheekh gidi iyo bakaar taa wasbartan raa adu waxa sabar subuuca sabar kuuri adu subuuca sabar taa laakiin anigu maanta ma sheekad bakaar anigu suuqa ka shaqeynay adu sheekh gidi xilliga ah xafadeeda ka soo waday ma qasay ana xafadeeda ka muuqay suuq bakaar afu wey waan balantay ah suuq bakaar ugu ma waray bakaar oo tan xafadeeda ma waqan ma qasay kugu tan suuq bakaar dawo saay xawaas kuma hin daqan tar fiican ayuu kadib ma xagee adin kadib bakara meel ka kulmi rabna bakara aadna meeshii waa jam walaal walba waxa la qoralka waa ka tirna tarabiyana aadna waa ka wadu wii istaan ma raadin wadu wii xamid maxamed faarax hawo ka tirna raadin xiligaas da xiligaas jaja raadin jaja ka raadin maashaas hada ku tata bakaska waxaan ugu digana talaax talaax ugu digteen talaax ugu digteen kadi ma hadhay kadi waxa aadna meeshii hotelka aadna hotelka inta ku yalla da fiir labarkii kuyaala daba qadaa xiro ka dambeeya magaciis anuu miyi ka maqan wax boor mootel leh anuu miyi ka maqan andi maxamed faarax wadan dira ma wax yidin taqana baan ka rabaa maxamed waxaan ka rabaa arinkaanu arin dhacda weeye amr ilaahay ku dhacay waxa rabnaa horta si sax ah waa amir qabtaa hadda soo ma amir qabaa caafimaadkii waa tan waa ku mahadsanta barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo cadaysay inaa gabadha adiga soo waday dabaqana aad saartay hoteelka aad geysay waxaan ka rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu
أنا أنا دقيس هذه دقيس وحير لكن دور كذا وعر ها دور كذا ها ها هذي هلق هذا تلك بي اللي هو أيش صار اللي هو أيش نفعل نطلع ما هي أيش أنا كان أقول لك وأنا أساعد عبسي ما أنا قلت فيها أنا كنت قوله هذه نهاية لما كنت لفقة إيش فري لما كنت فرو وسديد أمرك حرينا وتزامع كوع إذا فرو وسديد فرو وسديد إيه فرتني سدح فرتني سدح إبر لح طبعا إبر لح طبعا طبعا أيه ده لما كنت إيش لما كنت أخرج مع فلان كوع إيش لما كنت تلف كان هذه لو كرنا مكان هذه مثل كوع إيش كرك ما هي سيد كرك ما كنا قف من هذا لما كنت أنا قبته فيه رأي أنت هذا كتير أنا وحول بس هي من أول لمبر هنا تدرس التليفون كعلى وسوق وأنا خلك هذا لمبر هذا فيها لمبر كعلى هذا حصلته أنا خسوا ما قلت خذ بين هذا الوالد هذا لأنه كل لمبر ما قلت سعدي سلوك شيء أنت طبعا سعد إنه سعد ما في سيرنا لكن ده وسع الوجود بذي الأشياء فلك من كودا إحدث على مجال أنت سلوك شيء فرق لا فرق لا ده وسع أنا أعتبر قبل ده حرا وجود نبي ما قصع حصل ما وجود حصل ما أنا محتاج وأنت وجود واتلوح على الشركات أنا وكلهم طلع قالت لي